Lily, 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 you know it. Lily, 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 Lily. Beriba waxaa jiri jirtay naag la yiraahdo Dhagdheer. Dhagdheer waxay ahayd naag dadka cunto. Maalin maalmaha ka mid ah waxay guriga ugu tagtay ininteeda. Marka ininteedu ma aha dadcun, waa inan wanaagsan oo markay hooyadeed rabto inay cunto dadka way ka qarin jirtay. Maalin baa waxaa u yimid ininteeda laba gabdhood oo rabo inay biyo ka cabaan guriga dad qalatada, sababtoo ah way daalanaayeen mana ogeynin guriga waxaa degan naag dadka cunto. Intaynan dhammayn biyihii, dad qalatadii gabadheed ayaa ku tiri dhuunta hooyaday ayaa soo socota. Marka waxay hoos galeen alaab guriga hoos taalay. Markay gabdhihii dhuunteen bay Dhagdheer timi. Markaasay tiri waxaa ii soo uraaya manaase gabdhoodaa. Gabadheedii ayaa tiri hooyo waa kuweyga ayaa kuu soo uraayee, ma inaad i cunto ayaad rabtaa hooyo. Intaa kadib way seexatay. Labadii gabdhood iyo dad qalatada gabadheeda ayaa waxay ku tashadeen inay dilaan dad qalatada. Waxay u karkariyeen saliid. Marka waxay ugu shubeen dhegaha. Saddex minit ka bacdina way dhimatay. Dad qalatadii gabadheed way rabtay in hooyadeed dhimato, sababtoo ah waxay aad u cuni jirtay dadka masaakiinta ah. Afar caruur ah oo laba wiil iyo laba gabdhood oo walaalo ah baa miro u doontay miyiga, baa la yidhi. Inta ay maqnaayeen baa reerkoodii ka guuray meeshii ay degnaayeen. Markii ay soo noqdeen baa reerkoodii ka waayeen meeshii. Fariido baa la oran jiray gabadha ugu weyn caruurta, waxayna ahayd gabar waxgarad ah. Sidaas aaweed baa loogu bixiyey Fariido. Raadkii reerka bay raaceen caruurtii, kadibna geymo cidlo ah bay ka fogaadeen oo ay ka ambadeen. Waxay socdaanba waxaa u muuqday aqal meel ku dhisan. Say way ku soo lexdeen oo is yiraahdeen biyo iyo cuno weydiista reerahaas. Dad qalatadii Dhagdheer baa lahayd aqalkaas oo qabsatay caruurtii markay u yimaadeen ayaan daradooda. Caruurtii dhowr beri wax ma cunin oo gaajo bay la weydaaween. Dhagdheer cuno iyo biyo bay siisay caruurtii si ay u cayilaan, kadibna ay u qalato. Maandhow orodoo xaaba ii soo gur, aan cunno idinku kariye, bay Dhagdheer ku tiri Fariido berigii dambe. Eedu walaalkay weyn hay raaco oo hay weheliyo, bay tiri Fariido. Waayahay ee ha fogaanina soo dhaqsada, bay tiri Dhagdheer.
markii Fariido iyo walaalkeedii weynaa tageen. Bay wiilkii yaraa dhegta dhiigga u dartay oo beerkiisa karsatay. Cad beerkii ah bay dadqalatadii xog ku cunsiisay gabadhii yareed, intii kalena iyadaa cuntay. Gabadhii way garatay in wax la cunsiiyey yahay beerkii walaalkeed. Huuna beer walaal qaraara, bay tiri iyadoo oynaysa. Kadibna gabadhii yareedna way qalatay. Fariido iyo walaalkeed soo ma noqon ay way ka carareen dadqalatadii. Midkoodba meel buu u cararay si aynan dhegdheer uga daba imaan oo u soo wada qabsan labadoodaba. Fariido iyo walaalkeed way kala lumeen oo iswaayeen. Waxay orodaba Fariido waxaa ka hor yimid libaax dadqaad ah oo fadhiya waddaday ku cararaysay. Fariido geed dheer bay ka fooshay libaaxii, bahalkiina geedkii buu hoos fadhiistay si uu qabsado oo u cuno markii ay soo degto. Fariido walaalkeed meel kasta wuu ka doonay beryo badan buuna goobayay walaashiis. Raadkeedii buu helay berigii dambe oo raacay wuxuuna helay iyadoo geed saaran. Libaaxiin hoos fadhiya. Dab intuu shiday, xaalad dab ah ku tuuray libaaxii, bahalkiina wuu tegay. Fariido sidaas baa walaalkeed ugu samata bixiyey libaaxii, oo reereen iyo farxad weyn ay mar labaad isku heleen walaalihii waayo badan kala maqnaa. Subaxii wiilkii ugaarsi buu aadi jiray, walaashiisna waxay soo guri jirtay miraha. Galabtiina hilbihii walaalkeed keeno bay bisleen jirtay. Sidaas bay nabad iyo barwaaqo ugu noolaayeen dalkii fogaa ee ka shisheeyey buuraha waaweyn, baa la yiri.